السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان bulshooyin Soomaaliyeed meel badan dunida ka joogtaan ku soo dhawaada Shaaci Company magacaygu waa Ciise Shaaciye asaasaha Shaaci Company sidoo kalena ah qoraaga buugakan la magac baxay 114 fikrado ganacsi hadaba buugan kaliya buug maaha oo waxa weeye buug ku saamix doona biidinilaahi tacaala inaad gaarto isku filnaansho dhaqaale inaad soo saarto fikirkaaga hal abuureed ee kugu dhex jira inaad soo saarto in bulshadaadii aad wax badan inta hadda ku soo koraysa ka badan ku soo kordhaysa insha Allah tacaala buugakan wuxuu kugu hagi doonaa ama ku hagayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed doonaya inay ka faa'iideystaan ama inay asaasaan business iyagoo khaasa businesskaasoo aan uga baahnayn qarashaad badan maadaama aynu ognahay business in la asaaso qarashaad badan buu u baahan yahay laakiin business sidaan oo idil waa businessyo aad ku bilaabi karto low cost ama lacag la'aan aad ku wada bilaabi karto ay noqonayaan biidinillaahi tacaala insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa in buugakan uu ku noqdo hagihii koowaad ee kugu hagaya wadada guusha biidinillaahi tacaala haddaba maxaan ka faa'iidayaa buugakan ama haddii buugan aan bilaabo maxaan helayaa number 1 waxaad heli doontaa ugu horreyn 114 fikrado ideyadaas idea business ama idea ganacsi fikradahaas oo idilna waxaa weeye fikrado loo design gareeyay ama loo qaabeeyay inaad bilaabi karto adigoo qarash aad u yar ama lacag la'aan aad ku bilaabi karto waan ka hadli doonaa insha Allah tacaala dhammaan sidee bay lacag la'aan ku suuragal noqon kartaa inaan business noocan aan ku bilaabo sida ugu bilaabi lahayd laftigeedana waan ka saacido doonaa biidinillah laba waxa waaye inaad tilaabo hagid ah inaad hesho sidaad u deliver galin lahayd ama aad u bixin lahayd adeega aad dooratay ama businesska aad dooratay sidaad u dhaqan gelin lahayd step by step hagida ayaynu ku diyaarinay waxaan ugu talagalnay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskugu jira rag iyo dumarba ayaan buugakan u diyaarinay fikrado dumarka khaas u yihiin ee wada asaasi karaan uu ku jira sidoo kalena buugan waxa waaye wuxuu bedeli doonaa aragtidaada ama mindsetkaaga fikirkaaga uu bedeli doonaa oo waxaad arki doontaa biidinillaahi tacaala inaad fikradaha in fikrad la helo la asaaso la dhaqan geliyo inaysan ahayn wax si aad u adag inaysan ahayn ayaa fahmi doontaa hadduu yahay qofka qof xirfad leh waa u dhaqan geli karaa hadduu yahay qofkii qof dhaqaale fiican haysta waa u suuragal ma noqon kartaa hadduusan dhaqaale haysanin iyada laftigeeda xataa suuragal bay u noqonaysaa dhaqaale aad u yar ayuu ku wada bilaabi karaa business sidaan udil markii aan talada bixinayno waxaan ugu talagali doonaa insha Allah tacaala dhammaan bulshada idil inay ka wada faa'iidaan saa darteed waxaan dooranay in dhaqaalaha ugu hooseeya ama qofka seebo dhaqaale badan soo u baahan seebo ku asaasi kara ayaan talada badan ku saleyn doonaa biidinillaahi tacaala inta sharaxaad ay socoto waxaan la hadlayo waxa waaye dadka doonaya fikrada tan in dhaqan geliyaan insha Allah tacaala marka hal abuurkaaga xuduud ma yeelan doono biidinillah waxa businesskaaga wuxuu noqon doonaa business gaar dhammaan bulshooyin Soomaaliyeed meel walba ay ka joogto adduunka iyo Soomaaliya daafeedo idilina wada gaarsiiso ayaa suuragelin doonta biidinillah tacaala haddii aad dhaqan geliso ideyooyinka ama fikradaha buugakan ku xusan ugu dambeyn buugakan muxuu muhiim u yahay sababtu muhiim u yahay buugan aan wasaasna waxa number 1 ilaahay horta inuu naga ajirsiiyo maadaama aan aaminsanahay bulsho badan oo Soomaaliyeed inuu buugakan anfici doono waynu ognahay dhaqaalaha waddankeenu si yara hoosay waynu ognahay sidoo kale shaqo la'aan baahsan baa dalka ka jirta waxaan ugu talagalay marka intii shaqo aad sugi lahayd adigu inaad mid ku gaar ah aad abuurto ayaynu sameynay fikirkaasanu ka duulayna ayaanu asaasna buugan aan ugu talagalnay inaynu bulshadeena aan ku anfacno sida business u gaara u samaysan lahaayeen sidoo kalena waxaa inta ku sii dheeriya fikradaha aan buugakan ku xusnay step by step u sharaxan yihiin maxay tahay fikradu sidee baad u bilaabi kartaa ama sidee baad u dhaqan geli kartaa waxaa kaloo inta ku sii dheer ku raacsan in aan ku siin doono biidinillaahi tacaala fikir ka mid ah fikradaha haddii aad ka heshay aad isleedahay waa dhaqan geli kartaa ama kuula soo dhacday fikrada kuu gaara kugula soo dhacday waxaan kugu saacidi doonaa biidinillaahi tacaala in aan kaa saacidino sidaa u dhaqan geli lahayd fikirkaasi inaan kugu hagno si toos aan kugu hagno haddii aad doonaysa caawimaad dheeri ah haddii aad doonaysa inaan kaa saacidino insha Allah tacaala marka fikirkii aad ka hesho ee aad isleedahay dhaqan gelinteeda way kugu yar adag tahay waxaanu diyaar u nahay insha Allah tacaala inaan ka saacidino sida u dhaqan gelin lahayd soo dhawow waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala 13 video ee buugakan si waafi inaad u qaadan doonto ugana faa'iido doonto biidinillah tacaala ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad Shaaciye Company